kulanka maanta kulan bilow ah ayuu ahaa ayadoo muddo dheer aan muxuu ahaa la is arkin. Dabcan wixii la isugu tagana waxay ahayd duruufaha dalkan ka jira iyo danaha siyaasadeed ee ummaddan Soomaaliyeed ay leedahay in la hagaajiyo masaalixda dalkana la toosiyo, talana muxuu ahaa lagu toosiyo tala lagu wada lahaado. Madaxweynuhu waa na soo dhoweeyey, gurigiisuna u qaabilay. Guud ahaan qodobadii aan soo qaadnay sida la sheegay bilaabay ahayday shir hor u dhaca oo bilaaw ah oo mustaqbalka soo socda shirar badan inay kusoo xigi doonaan aan rajaynayno ayuu ahaa. Qodobadii madaxweynaha aan isku soo qaadnay iyo wixii aan ka wada hadalnay way dheeraayeen waana badnaayeen, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo kuwoodii ugu muhiimsanaay oo maxaan ku yidhaahday ummadda Soomaaliyeedna ay u dhaga taagayso, kana mid ah muxuu ahay waxyaabaha hortabinta leh oo u baahan in maxaan ku yidhaahday si fiican ay dalkan ugu hagaago. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed baryahan dambe oo dhan ay danaynayeen waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka madaxweynaha soo qaadnay, waqti badanaan gelinay, si fiicanaan uga hadalnay, waxaanan isla soo dhoweynay in dalkaani doorasho ka dhacdo waqtigeedii ka dhacdo, extension ama kororsiimo hay-adaha dastuuriga ah aanay jirin, doorashaduna ay ka wada qayb galaan oo la doorto dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee talada dalka ku jooga doorasho la soo doortay dhammaantood, waqtigeediina doorashadu inay ku dhacdo, sida ay u dhacayso, nooca ay noqonayso waa laga wada hadlayaa, waana laga wada tashanaa. Doorasho raalli laga wada yahay, dadka intiisa badan ay u dhan yihiin inay dalkan ka dhacdo, laga tashaday, la isla aqbalay ayaan kusoo ballannay. Qodobkaas madaxweynaha waa iska afgaranay. Wixii farsamo ah oo say u taallaa iyo siday u soconay iyo siday tahay sidee waa arrimo muxuu ahay dib aad looga lafaguri doono oo looga hadli doono. Waxaa kale oon madaxweynaha la soo qaadnay wixii khilaafaad iyo madmadow ee mugdi ee jiro oo dhan in wadahadal lagu dhammeeyo, si gaara arrimaha dowlad goboleedyada qaarkood in laga wada hadlo lana dhammeeyo mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. Arrinta ku saabsan ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda muwaadiniinta mabda ahaan iyadana sidoo kale madaxweynaha isla garanay, dastuurka jamhuuriyadda in la ilaaliyo, dowladdu ay ilaaliso, annaga siyaasiyiinteenna iyo shacabkuna ay dhinacooda ka ilaaliyaan, iyagana dastuurka waxa uu farayana ay dhowraan. Arrimaha ammaanka aad iyo aad ayay muhiim u ahaayeen, waayadana wax waqti badanaan gelinay. Waxaan isla afgaranay, isla garanay amniga inaan la siyaasadeynin, ciidamada amniga iyo hay-adaha amniguna ay siyaasadeysmin, siyaasadda ay ka madax bannaanaadaan, siyaasad aan loo isticmaalin. Siyaasiyiintuna haddii khalad farsamo meel uu ka dhaco aanay siyaasadeynin, oo aan haddii askari qaldamo iyo qof qaldanta ay jirtaahi oo khalad samayso amniga ka shaqeeyahay aanan la siyaasadeynin. Ciidamada iyo hay-adaha amniguna siyaasadda ay ka madax bannaanaadaan oo aan loo isticmaalin qaab siyaasadeed, iyadana aad iyo aad ayaan u dul istaagnay, waana isla garanay. Waxaa kale oon madaxweynaha aan ka hadalnay, isla soo qaadnay iyadana arrimaha ku saabsan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir iyo dadka ku nool in duruufahooda dowladdu ay wax ka bedesho, la hagaajiyo, la qurxiyo, maxaan ku yidhahdaa aadna looga wada hadlo sida ay muxuu ahay ku fuli karaan dadka gobolkan degan xuquuqdooda ka muwaadiniin ahaan, xaqooda matalaada ee siyaasadda dhammaan. Madaxweynuhu inuu raalli ka yahay ogoliyo noo sheegay, annaguna waa soo qaadnay. Wixii farsamo ah iyo sida ay wax u dhacayaan iyo sida ay ku suurtagelayso iyo waqtiyada ay boos suurtagalka ay waxaasoo dhan kala dhici karaan, intaba waa arrimo farsamo oo mustaqbalka iyo shirarka dambe iyo kooxo farsamooyin ah ay ka shaqayn doonaan iyadana. Guud ahaan waxaan isla garanay, isku soo raacnay
دل كان إنه دجال كجرو لمن عدو أو شباب ليرا أمدنا إديب كهيان إن لوم مدوبه لا دجالك على الشباب دولة يشعب يحزبيو يسياسيين يدمان سكوتنا أيضا صف الوجرو سكوتنا عن لوجي سو جستو لا دجالك على الشباب هذا هو هاي عد قارو عدو وياه مجرتو شباب ضد كسول ماريو دمو عدو وياه وحكستا أو شباب جرتان كيسة يجوجستيسة يو هوليسة فضودين هايو مقع وياه هايو كر وقاد هايو أمان هايو دعايد إبروباغاندو سمين هايو وعدو أيقونا مركا شباب إن لقوة الشقية دل كسيد اللوغة حري لهاينة واسلا سو قادني dadka Soomaaliyeed dhan arintaas inuu istaagaan gudahan jawiga ay wada hadalkaas ku dhacay waa fiicnaay waxaan isleeyahayne mustaqbalka wada hadalada dambe oo soo socdana waa ka sii fiicnaan doonaan inta maanta ay ahayd bilaabo aha wixii farsamo aanay dad farsamo ka shaqeeyo oo xil saarana loo magacaabi doona wixii mabaadi iyo siyaasad in laga heshiiyo ay tahayna si siyaasadeysan oo aan dalkan dantiisa ay ku jirto oo aan qof gaar iyo koox gaar loogu danaynaynin ayaa ayadana looga hadlayaa maantana looga soo hadlay guud ahaan waxaan rabaa inaan intaas ku soo koobo jawigu waa hagaagsanaa dib ma jirin rajaan qabnaa mustaqbalkana insha allahu tacaala wada hadalladuna halkaasay kasii socon doonaan waa mahadsantihiin aad iyo aad si sahlan ugala soco 89.7 FM mustaqbal radio warbaahin wax dhista.